degmada Burtiyo ee gobolka Noogaaliye waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi hogaaminaya wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkiisa ku helinayay xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Wafdiga ayaa maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtiyo kulan la qaatay. Ugu horreyn, gudoomiye ku xogeenka degmada ayaa ku soo dhaweeyay degmada Burtiyo wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka iyo xildhibaanada iyo tiim ka socda dowladda Puntland aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa kusoo dhawaada degmada Burtinle. Waa degmo ballaaran, waa degmo ku caan baxday iskutashi, waa degmo muddooyinka u dambeeyey horumarku gaadhay laamiga quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhawaada degmada Burtinle. Nabadoonada waxgaradka iyo guddiga horumarinta degmada ayaa dhammaantood ka hadlay waxyaabihii uu qabsamay iyo baahiyaha ay hadda tabanayaan shacabka reer Burtinle. Haddii alla noo kiin keenay wafdiga ka yimid garoowe, waa u baahannahay wax waxqabasho ah. Idinkana waa idinku salaamaynaa booqashada aad soo booqateen, naguna soo dhow idinku soo dhoweynaynaa. Degmadu waa degmadii idinku soo dhowaada, waa la idinku soo dhoweyn, raalli baa laga yahay, waa waxaan sugaynay. Dabcan warbixin oo dhan waad haysaan, laakiin annaga ka shacab ahaan deegaankaanu baahiyo badan buu qabaa oo dowladda dhexe u qabaa. Wuxuu aad iyo aad isugu xilqaamay inuu isku tashado oo sentriska sentiyada jeebkooda ku jira ay wax ku samaystaan, waxna ku qabsadaan. Insha allahu tacaala way guuleysteen, meelo badan bayna ku guuleysteen. Waxaana suleynaa dowladda dhexe waa nagala qayb gashay howlaha aan qabanayno oo isku tashiyada asfaac bayna uga qayb gashay oo qaybo kala duwan shaksiyaad iyo maamul baana uga qayb galeen. Laakiin weli baahiyadu dee way taagan tahay. Madaxna ayagaa noo ah, mas-uuliyadiina ayagaa noo haya, dhaqaalehina xaggoodu jiraa. Inahaas oo dhan la isku daray, baahiyadeedu waa badan tahay. Waxaan rabnaa marka insha allahu tacaala wax badan baan in dhegaysanay inaan dhegaysataan maanta oo aan helno baahiyadii Burtiyo ay lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo waxyaabaha kale oo hadda shacabka aada ugu dhagataagayaan oo aan sugayno inaan wasiirku uu kelmad ka yidhaahdo shilinka Soomaaliga. Shirka Soomaaliga goboladii oo dhan waxaa loo sameeyey qaybo sarifliyaal ah oo qaada lacagtii oo bageeda geeya. Burtiyo laguma hayo sarifliyaasha. Hadda magaalada ka jira markaa weydiisan, inkastoo ay tiro kooban yihiin, markii la weydiiyeyna waxay yidhahdeen meel aan wax geyna ma hayno. Marka inaas waxaan rabnaa in balse dadku uu aad uga helo lagtoodana ay u maqasho baahi badan loo qabo inaad faahfaahisaan waqtigoo yar. Ciidanka booliiska sida loo sheegay nambarkoodu waa yaryah. Ciidanka booliiska waxaan rajaynaynaa in tiradiisa iyo gaadiidkiisa iyo wixii lagu kordhin karo inay dowladdu wax ka qabato haddii alla idmo. Midda kale, barnaamijyo horumarineed oo badan baa socda. Wixiina lagu soo celinayo waddadii waa noo dhisantay. Waddo kale oo waxaa jirta hadda aanu rabnaa inaan dekedda garaacad ku xiranno oo maaragtay la yiraahdo GBB la yiraahdo, oo Galxamur Burtinle meesha leeyahay Boobi oo ilaa almost 180 kilomitir aan rabnaa inaan arragaa oo ka dhigatan laami kama dhigi karo. Arrintaas waxaan dowladda ka codsanaynaa inay wuxuu noo qoondayso awaltii hore. Anagoo aad iyo aad ugu mahadcelinayna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaalintii lixaad kale ahayd oo uu ka qaatay oo in badan xusnay, sharar badanna ku xusnay. Haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay wasaaradda maaliyadda oo hadda wasiir ku-xigeenkiina la joogo inuu arrintaas noodgaraysta haddii alla idmo. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashan ayaa bulshada horteeda ka ballan qaaday in dhammaan baahiyaha ay ka hadleen shacabka degmada Burtiyo in dowladdu wax kala qabanayso. Laakiin waxaan rabaa inaynu wada hadallo dhabahaantii, aynu saddex sax u wada hadallo. Shan sano ka hor ama toddoba sano ka hor wacyigii Burtiyo ay ahayd iyo wacyiga maanta ay tahay inaan isweydiinno raggii odayaasha ahaa oo nabadoonnada ahaa oo uqaasha ahaa waxgaradkii maalintaa fadhiyey hoolkan markaynu ku dhishirnay waa wada fadhidaan. Dhallinyaradii maalintaa joogtayna waa joognay. Maalintaa Burtiyo waxay ahayd meel gosti town ah oo mataqaanaa wax ka socdo oo nidaam ah oo dhismaa oo horumar aysan jirin. Waxaa ku yaalla magaalada hareeraheeda baraago biyaha lagaga qubaysto oo kaneeca badan oo dadku ay aad ugu xanuunsadaan. Waxaa halkan ku yaalla saldhig la dhisay 1894 oo aad u dunsanaa. Gurigan quruxda badan oo halkan ka xiga oo aad aragteen oo degmada siduu ahaa waad garanaysaa. Kanaa ka dameeyo la dhisay. From that day waxaanu isugu nimid isku tashi, waxaanu isugu nimid wanaag, waxaanu isugu nimid inaan wax isweydiinno. Waxaynu u guntanay waxa aynu dalka ku leenahay inaan wax ka raadsanno. Waxaanu waa dhowd u nimid
maxaarabtaan waxaan u baahanahay baa la yiri in wax nala kaga qabto maaliyaddii iyo bangigii iyo baabuurtii. Baahida ugu badnaa dadka aan ka dhageysanay wixii dowladda ina kaga aadanaa oo ayna kaga hela waynu helay u malayn bayso degmo intaa heshay isku tashiya oo jeebka madaxweynaha ka soo baxday inay jirto. Sababtoo ah degmooyinkeenna waxaan uga duwanahay fikirka midaysan ee horukacale ee hamigale ee hayigale baa inagana ku jira. Marka kaa la tuujiyo ka odayaal ahaan, ka haween ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka cuqaal ahaan, markaasaa horumar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Farsama Qowdhen ayaa ka hadlay dhismaha bankiga dhexe ee yeelanaysa degmada Puntland isagoona dhammaan bilse degmada Puntland ka codsaday in ay kala shaqeeyaan horumarinta canshuuraha. Annaga waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda oo waxa ugu badan iyo cabadka ugu badan iyadoo ka jiray inaan qabyo tiraahdaa laydmo. Degmadan waa degmada qiimaha leh. Waxaan rabnaa inay qarankana wax u qabato iyo wax qabsato. Waxaan rabnaa degmadan marna inay Puntland wax ku biiriso, marna inay iyadu wax qabsato ay aan wax ku celinno, si weyn wax ugu celinno. Marka waxaan rabnaa inaan maanta aan dhagax dhigno kastamkii xarunta ku shaqeyn lahaa haddii la yidhi. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa bulshada inaan ka codsanno oo nalagula shaqeeyo. Nidaamka cashuuraha iyo dowladnimada waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Cashuurta way waajibtay, cidaan cashuur lahayni ma shaqaynayso. Laakiin waxaa macna samaynayaa marka bulshadu aragto wixii laga qaaday oo si wanaagsan loo maamulayo. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta dal jiray Puntland. Ku soo dhow macmiil naqshada cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran. Hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga, dooro Load From. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga, dooro withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi. Kadibna dooro kaftoon. Taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.